بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين كلنتي هبون دمان ارديدا ان كلاس كتريكا ان اسكول كالفدا ومعنا احمد حسن وحويان مادديني جيوغرافيكا ان 10 كيني اي نمانتا الكي كسيان بقادينا ان دارتي هوري ادي ان حسوسيو وحنا سو دغاناي شابتر كاس وحنا بلابناي وايلد لايف اند توريزم وحنا دغاناي وايلد لايف كاما دور جوجتا iyo xeelaha saameynta ku leh iyo faa'iidooyinka duurjoogtu leedahay ee bulshada iyo siyaabaha looga dhalin karo ee dhaqaale iyo wax soo saar bulsho looga sameyn karo duurjoogta. Maanta waxaanu qaybteena ku arki doonaa ama ku dhigaynaa arday tourism system, nidaamka dalxiiska duurjoogta iyo dalxiiska ayuu topic u ahaa. Qaybta labaad ee bida tourism system waa dalxiiska ayaanu ku eegaynaa. Tourism system ku waa maxay? What is the tourism system? Dalxiisku waxa weeyaan waa qayb ka mid ah qodobada wax soo saar ama waa factories of production baa la yiraahdaa ee waddan leeyahay. Wadamada qaar baa markaa tourismka ka soo saara ama ka faa'iida dhaqaale badan. Markaa meelaha dadku ay u tagayaan dalxiiska ama wadamada ku wanaagsan hannaanka dalxiisku ama goobaha dalxiiska iska lihi waxay sanadkii ka helaan dhaqaale badan. Haddii tusaale ahaan konton kun ama boqol kun oo qof sanadkii haddii ay soo booqdaan deegaankooda waxay ka faa'iidayaan dhaqaale iyo wax soo saar sare ayay ka helayaan. Deedna waa factor wax soo saar baaba la yiraahdaa maxay tourismka ama dalxiisku oo wadamada dunida qaar ka mid a waxay ku dadaalaan inay tourismka kooda hagaajiyaan ama ay noqdaan goob dalxiis inay noqdaan. Haddaynu casharkeenna u guda dhacno ama aynu bilowno, dalxiisku waa maxay? Waxaa lagu qeexaa inuu yahay say traveling to the place of interesting, waa qofka u socdaala amaba taga meel si uu ugu soo qaato waqti nasasho ama interesting place waa meel uu xiiseynayo, waa qofka oo taga. For creation leisure, si uu ugu soo qaato waqti nasasho business purpose ama ganacsiba. As also defined as, sidoo kale waxaa lagu qeexaa say traveling waa socdaalka of people, dadka in a place meel outside ka baxsan their usual environment, deegaankooda meel ka baxsan, waa qofka taga deegaan ama goob ka baxsan deegaankiisa. Marka that's the definition of tourism system, taasi waa eriga dalxiis. Ecosystem, it is the environmental friendly tourism which encouraging protection of the tourism sites. Deegaanka iyo noolaha waxay ka mid yihiin waxyaalaha taageera ama kobciya hannaanka dalxiiska deegaanada. Marka that is the definition or explanation for tourism system, taasi waxa weeyaan oo qodob taariifinaya ama aad ku qeexi karto eriga tourism dalxiis. Haddaan ka socono arday tourism, types of tourism waa noocyada dalxiiska. Dalxiiska waxaa loo qeybiyaa laba nooc, domestic tourism iyo regional tourism baa loo qeybiyaa. Maxay ku kala duwan yihiin labadani? Waxaynu ku fahmaynaa taariifinta. Waxa weeyaan domestic tourism waa adigoo ku dalxiisa ama taga amba booqda waqti kooban ama waqti gaar ah meel deegaan dalxiis ama deegaan nasasho ama deegaan xeebeed ama deegaan loogu talagalay hannaanka dalxiiska oo ku yaala waddankaaga. Haddii aad booqato ama waqti kusoo qaadato waddankaaga specific your nation, gaar ahaan deegaankaaga ama qarankaaga, waxay noqonaysaa domestic tourism. Haddii aad tagto deegaan caalamiya ama meel ka baxsan waddankaaga ama waddan kale oo shisheeye oo aad kusoo qaadato leisure ama tourism amba visit aada u tagto, waxaa loo yaqaanaa waa regional tourism. Marka midna waa in your country, midna waa outside of country, labadaasi kala duwan. Ana eegna taariifintana, domestic tourism waa nooca koobaad ee dalxiiska ah, isla tourism with a country waxa weeyaan waa dalxiiska qofku with a country uu ku dalxiisayo waddankiisa. Example tusaale ahaan, if you are living in Somaliland, haddii aad ku nooshahay Somaliland, then tourism with a place of Somaliland aad u dalxiisto meel ka mid ah deegaanada Somaliland will be a domestic tourism. Waxa aad samayn doontaa ama noqon doonaa dalxiiskaagaasi domestic tourism buu noqonaya. Call it inbound tourism baana loo yaqaan. Domestic tourism waxaa la micnaa inbound tourism. Regional tourism kusagana waa nooca labaad ee dalxiiska ah, is the geographical region, waa marka deegaan that has been designated loo qorsheeyey by governmentis of organization, dowladii ama ururuu qorsheeyey noqdo deegaan dalxiis ama deegaan nasasho ee dadku ay booqdaan aad ku dalxiisto, laakiin waa outside of country, waa meel ka baxsan waddankaaga marka tagto. It is known as, tana waxaa loo yaqaanaa
and outbound tourism baa ilaa wada xiska dibadda marka tourism systems are refined to two domestic tourism and regional tourism labada nooc baa loo qaybinaya arday marka domestic tourism waa within country regional tourism kuna waxa weeyaan waa designated waa outside of country waa meel ka baxsan wadankaaga ama waa dowlad shisheeye ama deegaan kale oo wadankaaga ahayn marka dalxiis ku soo qaadato ama waqti kooban weeyaan adeer ku socona arday waxaanu casharkeena kalena ku eegi doonaa factories that influence tourism in Somalia waxyaalaha saameynaya dalxiiska maxaa ka mid ah ama waxyaalaha dalxiiska saameeya sagaalkan factor ama sagaalkan qodob waxay ka mid yihiin waxyaalaha dalxiiska saameeya ama kor u qaadaya deegaanka noqdo deegaan dalxiis ama hoos u dhigaya aanaankii dalxiiska number 1 dayna soo qaadano waxyaalaha dalxiiska saameeya waxaa ka mid ah natural of attraction waa soo jiidashada dabiiciga ah ee deegaanka deegaanka duu yahay deegaan ku haboon oo leh waxyaalaha dabiiciga sida xeeb dhul roob ku badan yahay oo greener deegaan qadiimi ah waa natural of attraction oo waxyaalaha dabiiciga ah ee dadka soo jiidanaya waxyaalaha abuuraya in deegaanku noqdo deegaan dalxiis laba qodobka labaad ee saameynaya dalxiis waxa weeyaan waa tourist preference waa doorbidida ama dooxa dalxiisayaasha haddii deegaankaagu noqdo meel leh natural attraction oo dadkuna tourist preference dadkuna ay ka doorbidaan ama inta badan ay jecel yihiin waxaad ka helaysaa dakhli fara badan waxaana noqonaysaa goob ku wanaagsan dalxiiska waa haddii tourist preference haddii ay tahay meel la doorbidayo amba la jecel yahay ama xeeb leh ama deegaan qadiimiya leh ama deegaan qurxoon leh qodobka saddexaad ee saameynaya dalxiiska waxa weeyaan fictitious waxa weeyaan waa daaqsinta iyo geedaha deegaanka haddii deegaankaagu yahay deegaan geedo ku badan yahay deegaan barwaaqa deegaan beautya deegaan nasasho waxa weeyaan dadku waxay jeceysanaya inay soo booqdaan waa marka waa faktorka saddexaad saameeya faktorka afraad climate cimiladii haddii deegaankaaga cimiladiisu wanaagsan tahay oo ay leedahay good climate cimilo haboon oo isu dheeli tiran oo saxa ama suitable climate ah dadku waxay jeclaysanaya inay deegaanka ku naaloodaan ama ay ku raaxaystaan waqti kooban deedna waxay noqonaysaa deegaan dalxiis waa factor saameynaya laakiinse haddii taa beddelkeeda cimiladu aanay wanaagsanayn oo ay tahay cimilo qariman deegaan kulul oo hot ah deshera lama degaana inta badan dadku ma jeclaysanayaan ama waxa meesha ka baxaya tourist preferencigiiba ka baxaya qodobka shanaad dalxiiska saameynaya waxa historical sitiska weeyaan waa goobaha taariikhiga ah ee deegaanka ayaa saameynaya lix waxaa saameynaya dalxiiska market centeriska ama goobaha ganacsiga weyn wadankaagu leeyahay goobo ganacsi ama goobo wax lagu kala iibsanaya good social service waxaa saameynaya in wax soo saarka qodobka toddobaad ee saameynaya dalxiiska waxa weeyaan good social service waa dadka degan deegaanka cilaaqaadka la leeyihiin iyo maxay social interactionka sameynayaan bulshada sa ula xidhiidhayaan soo dhaweyntooda adeega qabanayaan firfircoonidooda taasina waa fatar kale oo soo dhaweynaya bulshadii ama dadku ay door bidi doonaan markay goob dalxiis u aadaan qodobka sideedaa saameynaya waxa weeyaan infrastructure waa kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaankaaga sida dekedaha airbordada wadooyinka briijyada goobaha suuqyada meelahaasoo dhamme haddii ayin deegaan meelahaas la casriyeeya ama si wanaagsan loo dhisay waxay noqonaysaa meel de ku wanaagsan deegaan wanaagsan oo dadku ay yimaadaan ama ay ka heli karaan mar walba ay si sax u iman karayaan qodobka sagaal ee saameynaya deegaanka waxa weyaan political stability waa xasiloonida siyaasadda haddii deegaankaagu yahay deegaan degan oo nabada dadku way jeceysanaya inay deganaanshamay hadduu yahay laakiin si deegaan colaada oo inta badan dhibaata ka jirto cidna ma imanayso dalxiiskuna dadka dalxiisayaasha inta badan way ka baqanayaan oo waxbay dee fahmayaan in noloshooda ay riski ku dhacayso laakiin way deegaanku noqdaa political stability deegaan xasiloon casharkeenan kale arday waxaan ku eegi doonaa significance of tourism ahmiyadda uu leeyahay dalxiisku waa maxay creative of employment waxa abuuraya shaqo abuur oo waxa weeyaan haddii 10,000 qof ama 20,000 qof ama 40,000 qof ay maadaan wadankaaga dee hudheeladii gaadiidkii waxaasoo dhami waxay ka helayaan shaqo abuur source of foreign agents waxaa sidoo kale laga faa'iidaya isbeddelka lacagaha oo lacagtadu waxay noqonaysaa lacag international ah oo waxaa ku yimaysa lacago kala duwan oo dunida ka yimi oo dadkan dalxiisayaasha ay wataan waxaa laga faa'iidaya dhaqaal ahaan source of cost revenue dowladdu waxay ka qaadaysaa tariifis ama cashuur bay ka qaadi doontaa dadka dalxiisayaasha iyaduna waxay ka helaysaa income iyo dakhli qodobka afraadeed laga faa'iidaya dalxiisku waxa weeyaan contributing towards improvements waxaa laga helayaa maxay casriyeyn ama in laga helo iskaashi bulsho oo dadku ay fikro ama waxyaalo wanaagsan inay ka dhexlaan dadka dalxiisayaasha qodobka lixaad ee laga faa'iidaya dalxiisku waxa weeyaan promotion of agriculture waxaa uu hirgelinayaa maxay agriculture-ka iyo wax soo saarka oo haddii waxaa imanaya baahi fara badan oo dadkan badan ee ku imanaya waxay kordhinayaan baahidii bulshada oo waxay u baahan yihiin dee wixii ay isticmaalayeen ee sahayda iyo deegaanka intay joogeen marka waxaa kordhaya wax soo saarka promotion by industries waxaa kordhaya warshadihii iyo wax soo saarkoodii
problem is facing by terrorism waxyaalaha saameeya dalxiiska ama saameynta kule waa kuwe ama yareynaya macaafeynaya waxyaalaha dalxiiska yareynaya waxaa ka mid ah insecurity amni la'aan ama colaad iyo dagaalka waxaa ka mid ah pollution wasakhowga waxaa ka mid ah fire outbreak cudurrada ama dabka fight outbreakisku waxa weeyaan dabka iyo waxyaalaha inta badan ka kaca deegaanada waxyaalaha dhibaatada kuwa dalxiiska waxaa ka mid ah cost of tourism inta deegaanka la qaaliyo costka xagga transportationka iyo xagga cost of livingka ama qofka intuu meesha joogo sahayda iyo waxyaalaha u baahan adeegyada lagu qaaliyo taasina dhibaatay ku noqonaysa lack of infrastructure kaabayaasha deegaanka oo wanaagsan ee wadooyinka iyo meelaha la marayo iyo airportada iyo adeegyada dadku uga baahan yihiin oo ah qaar hooseeya taasina waa dhibaato kale halkaasina arday kusoo koobin casharkeenna wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad baan idin salaamayaa.